guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa maanta shaaciyay 9 mashruuc oo kala duwan oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelin doonto gobolka Baran. Munaasabadda shaacinta oo lagu qabtay hoolka guddigaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo gudoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Xuseen, waxaana hadallada mas'uuliyiinta ka mid ahaa. Shirkadaha waxaan ugu bishaareynayaa shirkad dhacday ma jirto oo guul daraysatay ama qaday. Shirkadda ugu yar baa hal mashruuc heshay, waa bishaaro wanaagsan. Dhageysi habboon. Dahar Construction Company waxay ku guuleysatay 3 mashruuc oo laga fulinayo gobolka Baran. 1. Dugsiga sare iyo deerkiisa magaalada Baraagaha Qol. Dugsi sare oo laga hirgelinayo Baraagaha Qol iyo geedkiisa ayay ku guuleysatay Dahar Construction. Waxay kaloo ku guuleysatay MCH-ka Cawsana laga dhisayo. Waxay ku guuleysatay 2 ward iyo mashquulahoodii oo laga dhisayo Dahar. 3 mashruuc bay ku guuleysatay Dahar Construction Company. Hilal Construction Company wuxuu ku guuleystay sariibad laga dhisayo degmada Yube. Shirkadda Monco Construction Company waxay ku guuleysatay Rig Police oo laga dhisayo magaalada Raad. Shirkadda Yucub Construction Company waxay ku guuleysatay sariibad laga dhisayo magaalada Baran. Amira Construction Company waxay ku guuleysatay cisbitaal iyo 2 fasal oo laga dhisayo magaalada Ceelbu. Shirkadda Barsan Construction Company waxay ku guuleysatay dayactir cisbitaalka iyo hoos lagu kordhinayo magaalada Xiingolol. Sankok Construction Company waxay ku guuleysatay wadada Geeldoora oo 10 kilometer ah, waa bannayn iyo ballaadhin. Waxay ka bilaabmaysaa geed la rifay ilaa laas qoray. Sidaas ayay shirkaduhu kala guuleysteen. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadaha in ay sida ay heshiiska ay ku galeen ama ay qandaraaska ku heleen iyo si ayna shaqo hufan ayaan idinku waxaan ku dadaaleynaa sida aanu isugu xiri lahayn shacabka iyo xukuumadda. Taas ayaanu maarta xoogga saareynaa. Dadkuna waa sugayeen mashaariicdan muddo dheerna waa sugayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso, markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka degaanmada degaa dal iyo dibadba waa soo dhaweeyeen. Waa soconaysaa mashaariicdu, madaxweynaha uu ballan qaaday iyo xukuumaddeedu waa soconaysaa. Ninkii wanaajiya abaalgud baa mashruuc kale loo siinayaa. Saas ayaan idinka idin leeyahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa idinkana shirkadaha ayayna ka wada tirsan gobolka, goboladii Bariga ama Baran ka tirsan ee maanta halkan ku guuleysay. Taas waxaanu markii aanu guddi qandaraas ahaan dhexgalay nidhi sida gobolada Bariga ay mataqaanaa loo soo kor loogu soo qaadayo, shirkadahana kor aan ugu soo qaadnayaan meel qur'aani wada marine 7 shirkadood ha noqdaan 9 mashruuca ku guuleysa maanu nidhi. Inaan ka mahad celino oo uga mahad celino sida wanaagsan ee taxadar kale ee ay guddiga qandaraasyadu ay u kala saareen una soo xuleen aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin guddida qandaraasyadu sida fiican transparentiga loogu soo bandhigay kambaniyada iyo sida fiican ee loo tartamay. Star TV Hargeysa.